xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaridka ee u cid Yuusuf Kayse Cabdillaahi ayaa ka hadlay qiimaha shidaalka oo muddooyinkii u dambeeyay Soomaaliland sare u sii kacayay, waxaana uu xukuumadda Soomaaliland ku eedeeyay inay ka gaabisay wax ka qabashada arrinkaasi, waxaana uu ganacsatada shidaalka dalka keena ugu baaqay in ay u turaan shacabkooda. Shidaalka waa ogtiino cudahaan mar walba waxaanu ka hadalnaa baahi markaa jirta, sida xeerarka dalka iyo dastuurka dalku sheegayana waa mas-uuliyad xisbiyada mucaaradku leeyihiin. Waxaan aad iyo aad uga xumahay in xukuumaddii ku mashquushay doorashadii iyo musharaxiinteedi in shacbigii baylaha yahay. Aad baan uga xumahay. Laga soo bilaabo 5-tii bishii 1-aad 2022-ka ilaa maanta oo 14 bishu ay tahay bisha 3-aad 2022-ka, shidaalku qiimihiisu wuxuu isbedelay 8 jeer buu isbedelay. Waa muddo 5-7 cisho gudahooda ayuu 8 jeer isbedelay. Cidda waxaa samaynaysaana waa ciddii kootada loogu xiray shidaalka. Adduunyada ma jirto shidaalka tafaariiqa meel uu ka kaco. Wiiggii hore waxaan joogay magaalada Jigjiga, awaamiir dowladdu soo saartay baa dhowr kaalmood oo yaryar awaamiirtii jabiyey. Waxaan ku shinka yarbay ayay ku dareen qiimihii. Dowladda tallaabo ka qaado kaalinteena xidhay iyagiina sharciga la horgeeyey. War dalkani miyaanu dad dowlada ka talisa oo xukuumadda ka talisa aanu ahayn oo shacbiga Jamhuuriyadda Soomaaliya lagu ilaaliyo? Dowladnimada waxaynu samaysanay inaynu wax noqono oo keenno hooseyana kor loo soo qaado, ka xagga saritanina dib loo soo celiyo. Uu la yidhaahdo joog, adduunyada ma jirto waddan shidaalka tafaariiqda uu kaco, ma jirto. Waxaa nasiib darro ah inaynu noqonay waddanka geeska Afrika ugu shidaalka qaalisan. Waxaasina waxa weeye waa shidaalkii oo sidii xeerarka dalku ay jideeyeen si ka duwan aynu samaynay, oo in dad gaara shidaalkii koota ugu xidhnay. Email bay ku kordhiyaan shidaalka, email uu habeenka soo diro ku kordhiyaan, taleefan uu soo diraa ku kordhiyaan. Waanu cambaaraynaynaa, waxaan leenahay aad iyo aad baan uga xunnahay wasaaraddii ganacsigae roolkan lahay. Waxaan u malaynayaa inay ku mashquushay musharaxiin iyo kala saarin inay ku mashquushay. Waxaa la ii sheegayaa in wasiirkii uu dadku xirxirayo boorini musharaxiina. Wasiirka waxaan leeyahay, wasiir mas-uuliyaddaadu waa inaad ilaalisa shacbiga Jamhuuriyadda Soomaaliya, baahiyahooda gaarka inaad ilaaliso weeye. Sida imika shidaalku wuxuu ka mas-uul yahay dhammaan quudatu daruurigii oo dhan buu ka mas-uul yahay. Baskaa kacaya, khudaartaa kacaysa, waxaa kacaya cuntadaa kacaysa, biyaha kacaya, waa beyskii laga maamulayay quudatu daruurigeena. Hadduu kaco waxa kaloo dhan way kacaya. Wuu socdaa kor buu socdaa. Waxaan leenahay awooddiinni soo celiya dowladnimo meesha waxaa ka maqan roolkiinni shacbiga iyo nimanka kootada shidaalka loogu xiro. Waxa u dhexeeya waa xukuumadda hadday meesha ka baxdo, macnaheedu waxa weeye de ninkii wuxuu doonu yeelaya, ninku waa nin ganacsadaa, wuxuu doonu yeelaya. Waxaan ugu baaqanaa xukuumaddu inay roolkeeda ku noqoto. Waxaan ugu baaqanaa shidaalkaasi adduunyada ma jiro meeluu ka kacay. Waddan uu shidaalkii maanta ka kacay oo la leeyahay adduunyada gabadhadooda baarkin bay ku wada jiraan, iyo ciddii gaasta isticmaalaysaba hadday flight tahay iyo hadday waa dhammaantood gaas wixii isticmaalay oo dhammi waxa weeye wayeen weli koonfurkii baa lagu jiraa. Sabab shidaalka haanta ku jirta 3 jeer loo kiciya, 3 jeer waxa weeye dee roolkii dowladnimo meesha ka maqan. Ugu dambayntii waxaan ugu baaqayaa xukuumadda inay shaqadeedii qabsato. Hadday kooto inoo noqoto
dimaalin walba waa kan ka ay nala diirka ee aan nahayn ee aan shacabiga maanta maanta oo kale waa maalintii aan isu gurmin jirnay wadanka abaara ka jira biyelaan ba ka jirta waa maalintii aan sun xareysan lahayn waa maalintii dadkeena jilicsan aan ulaalin lahayn maanta oo kale ninka ka fikiraya inuu dadka masaakiinta wax ka heela waxa weeye dad waa cadow cadow weeye wax laga qabto xukuumadu wax ka qabato xukuumadana hadday sidaa noqoto oo xeerkii la jibiyey oo ay koota noqotay labada dee xukuumadda la qaatay xukuumaddu shidaalka dadka u keento xukuumaddu shidaalka dalka u keento ha keentay iyadu shidaalka markaa haddii kalaanada iyaga wax ka noqoto iyagana kelmad nasteexa oo islaamnima oo waanaa baan odhanaya waxaa lay wardad islaamaati ilaahay ka baqo subxaanahu watacaala ilaahay ka baqo oo shacbigiina u naxariista dadkaa maanta doonaysaan inaad ka macaashtaan waxaa laga yaabaa qaar baan laba waqti waxba loo karin cidda ay dhibaysaana maaha ninka haya maaha ninka wasiirkaa maaha ka ganacsadaa maaha ka jeebkiisa wax ku jiraan maaha cidday dhibaysaa waxa weeye waa cidda nolosha la daalaa dhacaysa ee duruufaha adag ee ay maanta ognahay boqolkiiba shan iyo toddobaatan bulshadeenu waxay ku nooshay ama boqolkiiba sagaashanba cidday dhibaysaa waa cidda waxaan leeyahay ilaahay ka reerkoo saar telefishinka star hargeysa.